السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوت لكم سودة بهذا الجنال كينا. ما نطبحن كهذا هنا برنامج عصب أو كسب سن إسلام مسلك ولا لها مسلك ولا لها هرت حلقة دي وحن صودا فيني لحظن إيه أفراد حلقة دي لحظن إيه أفراد نوحي أفر بدن ينكو عركني إن كستو حلقة دي هرت أن صودا بني إسان كقرح بدن معنا إيه كلي ذي طو وحن رجينا حلقة دي صوبح دونتو إيه لحظن إشانات إني حلقة دي لحظة أفراد كسيمة عن دونتو حلقة دي لحظة أفراد كوي هرم مكمعين أو بيكلي ذاتي لكن تم حرجانا كوي هر إني لسمنات أما إيه كسرس لحظة نشانات إن شاء الله أين وحن كهل لنا موضوع يفر بطن فضلا هدي تامر كوغوريسي أدن صوبة خطة سبسكرايب نوسار لكن نقدر يجلي ما سيريد أوكي برنامج كينا أنو سيقذ كلنا وغرانتي أنو سيقذ كلنا برنامج كينا برنامج كينا أن ناكتي شبال اهد اينك بلا ناكتي شبال اهدنا اسي وخي كو داهد محله العقاده اي مغالدان اسي فوغاد ادي ولا لهاغ او ايدل لاك فربدان اي او شيكتي اسين وي كديده ان كاسو دروغ و دهاي اسي مد قادتيد سدا سا ادن ونيسن هدي كل دغالكان عمر ايو سارب ما دمانايو عمر وخا لغا ياو هليس انو غلو اما بو انو اسي وخا جيست اي لغا ياو ماركا وخا بنا سميشن اسي تكتان ايو كولي ياهي نينك لوغ ماعاو دروغ اسين وي كديديسا shaqada iska sii wadanaysa shaqada ay ka shaqeynayso meesha xarqanka amal aha iyada iska sii wadato ay waxay isdheesa xaalad soo hubi guri waxaas amal markay soo baxdo waxay la waxay kulmeysa Umar iyo Sarbo oo isdil raba isdagaalay markay kala cilniyaan asi iidi durug Umar ayaa afkiisa wuxuu ku leeyahay asi aniga Sarbo ma dhaafi doona kaba ayaan ka seenay anigoo ka argudana madagay amal ayuu leeyahay oo qeylinaya asiin hadalkaas asi cabsi gelinay kadib ay soo aruday u tageysa lacagta ay ka soo qaadanaysa wayna ka soo tageysa markaa su'aal aan meeshan taagan asi iyo magaalo kalme aadi doonan oo Istanbul meeka tag doonan hadda Istanbul aadan qaab noocii masirka loo duubi doona sidoo sano qan doona ani ahaanteyda lama ahan Istanbul in laga tag doona maxay la masirka dadka ku jiraan iyo waxyaabo ku saabsan oo dil waa Istanbul xitaa dadii u fara badan oo masirka muhiimka ah misna loo baahan yahay inay ku jiraan waxyaabo far badan ee soo baxan ayaa jooga Istanbul. Haddii Istanbul laga tagaayo macquul ma ahan in kuwaas oo kaliya ay baxaan. Waxa dalii lahaa misalka dadka jila oo idil Istanbul ay aadayaan. Anankii meesha lagu xalayaa sirt meesha uu hana qatar ahaan leed. Laakiin dadkaas Istanbul aaday intay joogan macquul ila ma ahan. Haddana Umar aabiisa meeshan joogo mana yala arkaasi. Markii lama ahan in Istanbul ay aadi doonaan waxaalata on in laga eelin doono safarkaas ee aadi doonaan xitaa waxa laga yaabo Umar baa inuu ka soo horjeesto oo diido ila Umar waxa salaama socdo ila lacagta la qaato xawaas oo in okay way hay aan iska dhahno maxaa la dhahayay Istanbul lama aaday hadii aan dadkaana oo idil ka soo gudubno aan u imaano naagti waayis ahayd safety arinka marka loo sheego way ku farxaysa oo magaalada Istanbul in laga tago ay ku farxaysa horta magaalada Istanbul laga tagay ma ahan ee macnaha qayb kamid magaaladan ayaa laga tagay qayb kale alaada Umar iyo iskuulku isaga tagayna mulwaa Umar iskuulkaas inuu sidoo dibkiyar ugu tagay ee lama ahan laakiin sidoo farxaysa sidoo qulna sidoo ku dhici karta macquul ma waxa ay leedahay idoo qeylinayso marka waxay la taa arinkan oo ee magaalada ka tagay rawaan in loo sheego arinkaasna ay diidan tahay arinkan lama ahan inuu sii socon doono ama uu dhici doonto marka waxaan suudinayaa aasiis dheel aad ku cilin doontaa Umar hadduu soo ogaado arinkaas ma ka xanaaq doonaa hadii ay tahay markuu horeys aadna soo booqato subscribe ino saar like kan ugu dhiirigeli maasan.